كوحبرو عد صد افريكان ايا همين كي حاليا هاو حاي حافظة فيليبيا كتا لدوليت كم مقالة دا كيبتون كنت لموادي سومالي هل كميت كالانا يكون داويعنا كوحبرو عد ايا رساس كفري غاري موادنين تاني يغوتين وحانا كو غيريو دي ميت كميتا دالين يردع ولغو مقا عاب جري عبد حسن قيدي هل كميت كالانا وداو عكسو غاري مرحوم كا غيريو دي كوحدة برو عد وحاي دا درسيان غاري ووتي ايا دو كدبنا وي هل كاساقا بحسدين عيدا مدى بوليس كايا غوبتا غاري وحاينا هل كاكا بلابين باريتانو لحريرا سيدا يا غعان تاوغو صوريق لهايين كوحدي فرع داهي فالكا كدن بيساي دغيغة دا كدب مركيو فالكو دا عيو غوبتا انو غارنا يا وحا كلا كلا ناي سوماليا دو فرابدان وكا كلا تيغي ديگا ندا وكو دو دو كدب مركي اي مغلين وركا ان لدلي موادي سوماليا كو وادو حما فالكا نحدين تا بدان ميت كمي دا غنع ستا دا ديگان كا وكا اك دوا حلقو فالكو دعي وريديو مقدشو تلفشن كي غران كا كلا هالي غوبتا وفالكا دعي اي وحا وشرحات كبيحي قاب كاي وحو دعين اي حالة دا سيدا اي تهي wuxuu ka dhaawacay lagu yeesay noogu yimid cid kale noo noo sheegta maleen markoo noo imadan ka sameeyay sheele ka soo qaada cid ka qaayay samalahan ka soo qaado noogu dhaah markaan dulnimada wiilku aba dhintay mar roo dhintay marka waxaanu sameeynaa qawinaas iga dhaawacan isbitaalka geenaasagana sheekh daahir oo kamid ah madaxda jaaliyada ee deegaankaasi oo radio muqdisho kula hadlay isla goobta uu dilku ku dhacay ka codsaday dawladda federaalka Soomaaliya iyo gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda in arrimahan ee kala hadasho dawladda South Africa si wax looga qabto dhibaatooyinka xargagoosta ee lagu hayo muwaadiniinta Soomaalida ee ku nool waddanka South Africa bismillaahir rahmaanir rahiim aad waxaan uga xunnahay dhibaatadan mar walba oo taagan oo waqti walba taagan marka waxaan codsalahayn anoo ku hadlaya magaca dadka degan oo dhibaatadan muddo dheer la soo diristay in dawladda South Africa lagu la xisaabtamo dawladda Soomaaliya ay kula xisaabtamo maadaama hadda aan filayno inay arintaas ay fuli karto waayo ma aha arintaanu arin ruux sii cararaya oo waxba aanan wadan marka la tooganay cadaabtinimada jirta waa dareemi kartaa ruux haddana baawurkii la marsiiyey intee xabad wadnaha looga dhuftay haddana baawurkii la dardarsiiyey lagana qaatay baawurkuna meel cidlaa looga tegey cadaabtinimada jirta marka taas waxay noo muujinaysaa dhibaato oo isirnacayba inay meeshaan tahay iyo anagoo dareemayna markayna hore sida aan ku hayna South Africa oo aan u taageeri jirna waqtigii midabta ka horka marka dawladda Soomaaliya waxaan ka codsanaa un soo jeedinayaa si degdeg ah in wasaaradda arrimaha dibadda iyo inta ay arrimahaas qusayaan si degdeg ah in arrimahan soomaalida lagu kawaanayo ay wax ka qabtaan si kastaba haatee muwaadinkani habeenkii xalay lagu toogtay xaafadda Filipe magaalada Cape Town ayaa waxaa lagu aasayaa maanta qabuuraha muslimiinta ee magaalada Cape Town Cabdullaahi Maxamuud Amiin Cabdullaahi Qorshe warbaahinta qaranka Soomaaliya magaalada Cape Town waddanka South Africa